waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka intiina halka maanta isugu timid. Waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo khatar ah oo aniga iyo ubadkii aan korsaday lagu sameeyey inantaydu dhashay. Waxaan ku sameeyey waxa weeye dadkii dad xugay aan islahaa markii hooyadood dhimatay aan maxay ahayto kaga tagay gurigaygii dabeedna hooyadood dabeed aan u kaxeeyey. Markan dabeed u kaxeeyeyna caruurtii guriga waa laga kaxaystay markii hooyadood dhimatay. Dabeedna aabahooda loo diray. Aabahoodna dee waxba nin shaqeeya kama oga caruur iyo dhibaato toona. Markii aabahood loo geeyeyna maxay ahayta dad kale iska macaamilay nin maxay ahayta la yidhaaho Cali Mareexaan oo markii la guursadayna xabad ku riday oo xabadii uu ku riday ayaa ku dhacday qof xigayada ku dhacday oo maxay ahayta markii damana dafiray aan waxba ma ridin oo waalida ay ka qaaday inantaydii dhimata ee caruurta dhashay maantana ubadkeedii maxay ahayta aan soo koriyay iyagoo waaweyn oo yaacya la iga kaxeeyey ee 10 sano qura aan maxay ahayta aan ka maqnaa 15 sano gacanta ku hayay buu maanta tii ugu yarayd kala baxaya beerkii iyo kaliyihii oo yiri inaan anigu dhalay baanu yaan uga saaraya hindiya geeyay oo aan waxa la waxay garanaysaa jirin oo maskaxda laga cunay oo laga dhaqay oo ila maatay hooyada dhimatay oo ayay oo aan wax u naxarag oo wax maxay tahay caawiye arag oo maxay ahayto iyagu yihiin cadawga ee waraabay cunaya ninka waxa sameynayaana waa Cali Mareexaan ninka wasiirka isku sheegaya dawladda leh waxaan hoggaaminaya ee lacagta ku takfalaya marba meel dadka reer miyigaas salanaya ee ubadkii yar yaraa cunaya marka taasan mushkati ka ahay dawladda xaqul insaanka bila aadanka u dooda baan codsanayaynay ina yaray waxa kala qabto ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maxay ahayto khayr iyo barako inagana inuu soo celiyo xaqwal insaanka bila aadanka umadda nabi maxamedna isa duceeya in ilanta ilaahay ka badbaadiyo dadka qalanaya ee kaliya kala baxaya ee caruurtoodi gelinaya iyada caafimaad qabta dilaya ee la beer la waa kaliya la waa adiguba maxay tahay kala baxayna walaalo leeyahay oo inaadeer buu leeyahay oo ubad buu leeyahay oo isagii baa nool oo mid qura uga saari maayo agoo rajanimada iyo silci ku soo koreen buu cidlada ku arkay Allah ya Rabbi Allah ya Rabbi Allah ilaahu naga qabo Allah ilaahu naga qabo adeeqan yihi Allah ilaahu naga qabo waa korinay xagaasan uga soo diray lacagta halkaan iyagoo idinkaydin wala leego iga kaxaysta oo yaa waan imsa kaliya ma dhalin kaligood may dhalin aniga ku tabcay dhabarka maalaygaga yaal wiil aniga inta la leekay reerkayga waan u qubay maxay tahay wax walba waan u taray marka yabaal iyo ajabtoona male waa waxa waraabayaasha ee ilmahoodi qalanaya duwanaya ee uu yiri waa dawooy yaa uu yiri dulka hawa waxa yaala meel walba waxa kayaga loogu jira kaliyaha oo waan yuru baan u kaayin wax walba waan ogahay Allah ilaahay uu naga qabo ninka bila aadanka ilaahay waan ka codsanayaa gaal iyo muslim inay naga qabtaan ninka Shamis Cali Xasan baa la ilaahay ayayday ba hooyada wax arta hooyada ayaydoodan ahay ana kariyay waxa la yiraahaa sagal ha sagal Cabdi Xasan ha ninka qalanayaana waxa la yiraahaa maxay ahayto Cali Mareexaan waa ninka deylemeysa wasiir baan ahay yaa waxa sameynaya xagee lagu arkay waxa lagu sameynaya kaliya laga labaxaya inaan u dhalo iyo uga saaraya kaliya waa laga kaxeeyay maxay tahay gadar waxa la geeyay Hindiya waan ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahayga Allah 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 bi ayay hooyaan wahay inanta ayayadeed hooyadeed baan dhalay inanta rahmatullahi wa barakatuh aan halkan qofkan dumar ee ka hadlaysa waa xaaskaygi aniguna waxaan ahaa dadka dibadaha ka shaqeynayay oo waxaan ka imi khaliijka yaan ka imi halkaasay qaxoonti iyo silic iyo waxaa ku haysay caruurta caruurtaasuna markii hooyadood dhimatay oo ay kureeyihiin hooyadood dhimatay caruur waaweyn tahay aan aniguna dalka imi ayaa la kaxaystay oo halka la qabtay ninka iminka la leeyahay waa qalayaa oo waa ninka dowladda iminka Soomaali layn u madaxa ilaa madaxweynaha Stelaanyo waxaan ka baryayaa inay loo kaco arrinta oo caruurta la iga qabto
Soomaalilayn oo dhami arinta waa inay wax la wixii madaxi xilis ka saaraan oo la iga qabtaa caruurta markii horena aan korsaday dhalmadu marka la dhalo dadka dee dad baa ku tabca annagaa ku tacabnay oo korsanay haddana waxaan ilaahay ka baryayaa markii la yidhi inantana markii hore hooyadood way waalatay gurigii xabadda uu kaga riday calima reexaan ayay dabeedna shooga ka qaaday waxaan ka baryayaa inay wax la iga qabtaa oo la iga daaya inantaa iminka la qalanayo caruurta beerka uga saaraya caruur buu leeyahay danay kuma qabsan wiilal iyo gabdho ayuu leeyahay danay kuma qabsan la iga qabtaa awalba anaa korsaday iyagoo waaweyn bay iga kacaysteen